munaasabadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud dib u dhiska iyo guriyeynta mudane injineer Saalax Sheikh Cismaan Muuse iyo wasiirka cusub Abbaas Cabdullaahi Sheikh Siraaji ayaa maanta ka dhacday xarunta wasaaradda howlaha guud dib u dhiska iyo guriyeynta iyadoo ay munaasabadan ay ka qayb galeen ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka xildhibaano iyo marti sharaf kale ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud dib u dhiska iyo guriyeynta waxa uuna si qoto dheer uga hadlay marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay wasaaraddu waxaa kaloo qorsheyn mudan ra'iisul wasaare in aan soo nooleyno wakaaladaha soomaaliyeed wakaalada hindisa halkan aan deganay waa wakaalada hindisa soomaaliyeed qorshaha waxaa noogu jirta inaan dhisno wasaaradda howlaha guud weyn aan ka dhisno sembia halka meesha ay alaalaanta gz qorshahan wau diyaariya waa diyaar garaysan yahay kharashkana wau diyaar sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud dib u dhiska iyo guriyeynta Abbaas Cabdullaahi Sheikh Siraaji waxa uuna u mahad celiyey wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud dib u dhiska iyo guriyeynta injineer Saalax Sheikh Cismaan Muuse oo maanta si diiran ugu wareejiyey wasaaradda isagoona sheegay inuu halkiisa ka sii wadi doono soo dhaweeyay ee tiimka agaasimayaasha waxaanaba gabadhaha haddii halkan nagulaasi kabta doorsidee hortiina agaasimayaasha taagan ubax gabdheed kuma jirisasi marka insha allah marka dambe inay kamid noqdaan waxaanaba mahad ballaaran inta ay ii sheegeen ayaatan aan maqlay meel fog ayaa laga keenay wasaaradda IDB marka la yidhahda saxaabadii ku qoranta ana waxa IDB horey u sii maray marka meel fiican maha meel fog ay keenay meel fiicanna waa soo gaarsiiyay ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka waxa uu ugu duceeyay wasiirka cusub in ilaahay xilkiisa u fududeeyo Abbaas waa nuu wasiira oo dhalinyaraha waxay ka turjumaysaa ballanqaadkii madaxweynaha in dhalinyaradu ay door ku yeelan doonto hoggaanka dalka waxay ka turjumaysaa siyaasadda xukuumadda ra'iisul wasaare xasan cali faire laakiin dhalinyaradana waxa u taala tijaabo imtixaan dhalinyaro ay fursad laydin sii imtixaankii hoggaankii waa laydin dhiibay imtixaankii ma ka soo baxday waxaan rajaynayaa insha allahu Cabaas inuu ku guuleysan doono imtixaanka isaga iyo ragga dhalinyarada ee golaha wasiirada ka midka ah ama hay-adaha kale dowladda loo dhiibi doono ama haya inay astaan u noqdaan isbeddel wax ku ool ah oo ay dalka ka sameeyeen horukac aamin ammaano isla xisaabtan la dagaalanka musuqmaasuqa أحمد عبد عداوي SBC مقدشو